بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو عيسى اذن ابشر عيسى منو يوي قانون سومالي انت بدن وحان اشي 1986 وحكور اشي مقالة ذا ليرا ذا لوغ قنان اقوال في قدر وحان اصو عياري ناديك القديسان ودنك كجيري سيدا نادي هير كسد حدا قهير من نيمو يو المن سومالي مرك ليرا ذا كل انت بدن سومالي ذا ويتقانا انت عيارا فيرسن جرتي كدب وحا لايقا قلت ناديا ألمان وحاكو بيري ناديا سيمبا سبورتس كلاب لي ناديا ودن كاس تنزانيا كدب وحا ترايل كهلي جزيرة دي لي رادو مالطا حاكو رادا إيطاليا كودا جن درس كلا حالكا سواعن لح بلوت كعياري نادي لي رادو بياتا هوت سبورتس او عياري عانيقو مركلا ترايل كهلي ودن كاس نادي كردسان ودن كنوروي لي رادو لي لسترم اسكي تاريخ دي دريل وحي هاد ميت دير إلا تنزانيا مالطا إي نوروي إلا إنتاسو حانكو تاقاكو بد إنتاسو إي سوري قلسي إنا ناديقاس نورويجيانكا أوسي حالا بسان أو كونتراكتا لكن نسيب حمو داو حان أيا إقاري مركاس وانيقو كجب الانكاس قوبكا عيار بدان أمان عياري نادي ليلستروم لكن هادانا وحاكو بيري ناديكا لتو هيركا ديفيشن وانكا ليرادا كود لغن كحيقا waxaa ku biiray xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya 2004 kii tuugi ya aniga markaas aha top goal scorer Soomaaliya maxaa kara league horyaal koodanka markaas ayaan ku biiray oo aan kala qayb galay tartankii ugu horeeyay waxaa lagu dheelay Kigali ee waddanka Rwanda waxa ahayd maalin taariikh ah really anaga horta sideena waxaan ahay nation oo yar oo aan taariikh badan ku lahayn kubadda cagta dadka inta badan heblow la dhigi jiray oo wada legend ka wadan kale legend ka marka banaanka marka laga soo baxo waxa way wax badan taariikhna ma isan sameyn waxaan ku qasbanahay marka inaan taariikhada sameysano waqtiga waqti fiican waa oo waqtiga aan u dhilay naadiga aan u saaxay naadiga si Norwegianka el school iraado kadib xiriirka ayaa waraaq ay soo qoray oo ugu casuumeen in aan marka la xulka caawiyo siyaas daraadeed Norway aanay kasoo dhoofay halka imid marka maalin taariikh ah heer markii ugu horeysay aan Tanzania ka badinay heeb Sakafa waan gool ka dhaliyay hadda waxaan maleynayaa waxa laga soo wareegay 9 sano marka waxa arkaysaa dhibka ka jira wadanka iyo in aad u adag tahay in activity badan oo kubadda ku saabsan la sameeyo because of situation keen oo aad u akiran laakiin xiriir kubadda cagta shaqo badan ayay hayaan oo u baahan really in lagu abaalmariyo Nobel Peace Prize u baahan yihiin kas waxa ugu naag kubada cagta wax kaliya isku keenin kara Soomaali inay tahay siyaasad kama hadasho waxyaabo kale oo qariiban kama hadasho waxa weeyaan qofkii dheeli karo inba dheeli karo marka insha Allah xiriirka hada shaqo fiican ayuu hayaa in halkaas inay ka sii wadaan waa darween ayaan ka qaadanayaa reeli ciyaartoyda wax kubadan ayaan ka wada hadalnay group ayaan leenahay sidoo kale training ka ayaa waxaan sameeyaa maxaa ku jira aniga sideedo ciyaartoy ayaan ahay wali sidoo kale waxaan haystaa in shahaado oo macallinimo ah sidaas aan ku caawinay ciyaartoyda in ciyaartoydana markuu soo dheelay wuxuu garanayaa waxa ciyaartoydu u baahan yihiin inta badan ayaga ayaa looga baahan yahay inay leader isnoqdaan qof kasta oo garoonkaas ku jira waa inuu asaga noqdaa maxaa ku jiraa leader oo asaga oo saaxiibkiisa caawiya marka doorkayga waxa tahay in ciyaartoyda isku keeno maxaa ku jiraa hal mabda' ay yeeshaan oo hal balan aan wada yeelana waxa weeye kubadda cagta qofkii balan fiican leh ayaa guuleysanaya sidaas daraadeed waxa uu badanaa ka caawiyaa xagga training hadii ahaan leh xagga dhiirigelinta kale hadii ahaan leh xagga la hadalka individual ka hadii ahaan leh coaching marka waxa rajaynayaa inaan noqdo insha Allah ciyaartoy soo saara ciyaartoy top ah oo ciyaartoyda inta badan ay ka dhiilaan maxaa ku jiraa banaanka oo ay naadiyo helaan waaweyn oo maxaa ku jiraa kadibna markaas way sahlanaanaysaa in xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya uu helo ciyaartoy xoogan oo maxaa ku jiraa matasho oo Soomaaliya the ocean stars markii la yiraahdo la ogyahay la tixgelinayo adduunka dhan oo maxaa ku jiraa booskooda ay qaadanayaan marka waxaan ku mashquulsanahay hadda in ciyaartoyda ee booskooda qof kasta uu booskiisa qaato uu dareemo inuu yahay nin maxaa ku jiraa qaali ah uu yahay maxaa ku jiraa nin Soomaaliya dhan ka dambeysa dadka Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa in ay dulqaad muujiyaan because process badan ayuu maxaa u baahan yahay imagine ciyaartoyda tobanikooda garoonka dheelaysa hadii ay naadi weyn wada dheelayaan kulligood oo ciyaartoyda xoogan oo adduunka laga wada yaqaan ahaan lahayn markaas stress dhan ma jiri lahayn anaga waxaan hubi lahayn inaan si easy u badanayn kubad fiican aan dheelna laakiin waxa u baahan yahay ciyaartoyda inay isla joogaan inay waqti badan isla caalamiinteeyaan inay waqti badan maxaa ku jiraa isfahmaan
adciyartay Umar waxa la keenay Mareykanka qaar waxa ka imaaday Finland qaar waxa ka imaaday Norway waxa isla joogay wax ka yar hal sitimaan ayaa 10 maalin oo 8 maalin kamid ah roob uu daayo aan jaanis helin aan ku tireenayn